madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegtay madaxweyne uu cafis ugu fidiyay maxaabiista dambiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xiran waxaana u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan cafis guud markan arkay buu yiri dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9aad xubintiisa 5aad markan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 194aad markan tix geliyay in xuska May awgeed cafis loo fidiyo maxaabiista dambiyada fudud ku xukuman markan la tashaday hay'adaha ay qusayso waxaan go'aansaday koow in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyay maxaabiista dambiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xiran oo tiradoodu dhan tahay 517 maxbuus laba cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabeed ee ka dhashay dambiyada ay ku xukunayeen maxaabiistaasi sida ku xusan qodobka 29aad ee xeerka ciqaabta guud 3 waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista wareegtadan ku lifaaqan oo Maxamed Cabdi.